كان هو حسن محمد ظاهر حسن تاكسي وحاقوهادير كنو لهاي دالكا نيروبي كينيا وحاقوكاها اللي ياه تاريخ ديسا او كوان وحاقو واربحين كوان انغا السندونا هدي ايبوينو وكرا لنقضه حلقة او اها اسكري كاترسان اسكرتا نبتسوكيدا دولادة صوماليا اما اسكرتي كور حلقة اسي تاريخ دا او صومري اما وحي او كنو لايبا حسن محمد ظاهر ولو يقانا حسن تاكسي shiisa in badan ku soo qaatay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo hadheer ku nool magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa warbixin kooban inaga siin doono bal aynu dhageysano warbixinta oo inaga siin doono noloshiisa aniga waxaan dhashay May 1543 taas day usiku habeenkii oo maxalla asnintina khamiista ayaan dhashay waxaan ku dhashay magaalada Shalambood oo ku taalo marka agteeda. Okay, meeshaas aan wax ku soo bartay waqtigii dambena waxaan galnay maxay ahaan dhibaato waxaan u guurnay baadiyo jannaal meel yaraan u guurnay jannaal ayaa xoogaa ku soo wax baranay ka bacdi xamaraan galay xamarkii waxaan naqday ciyaal dambiil oo derbi joogo meeshaas aan ku soo koray markaan xoogaa soo roonaadeen in weyn naqday ayaa maxay dhahayaan taksiile aan waxaan ka bilaabay mooto saddex lugooley waagaan xamar gelaya xamar waxaa soo jiray gaari faras taksi ma jirin mootona ma jirin gaari farasaa socday gaari faraskaasoo carab keliya iska leh adiga markii dambe waqti waa isba bedelay mootooyinkaasaan ka shaqaysanayni mootooyinkii aan xoogaa wax kaba bartay ka bacdina nin taksiilaan naqday marka shaqadii kow laydiri waxaa aheeday waxaa layidhi xasan taksi maanta wixii ka bilowday horta ciidamada kama tahay waxaan rabnaa ceel gaab tag baabuurta sitay la yiraahdo oo qoryoole iyo jannaala ka shaqayso lugaha ku xiran soo fiiri jawaab noogu keen maalinkii waa baxay habeen ahayd meeshaan maalinkii aan baxay baabuurtii aan tagay baabuurtii kulli waxa ku xiran lugo jiib gaas lugo laga keenay raashiya ayaa ku xiran meesha aviation habeenkii lix saac la jiraa ilaa sagaal saac habeenkii aan tagay ribood aan geeyey cabdinaane wuxuu u yiri xasan taksi oo waxaa laga rabaa lugahan meeshay ka yimaadaan inaad soo heshidaa laga rabaa waa soo baxay anoo taksigii iska wato waqti saddex beri afar beri markay kasoo wareysay nin la yiraahdo nin aan wada shaqeyn jirin aadan fook nin la yiraahdo ayaan waxaan erniyow anigoo fadhina meeshaan dig far banaankiisa qura ku yaalo waxaan aadan foko waxaan rabay yaryaaqay baabu oo aabe baabuur sitay leh lugu sitayaan rabay ninka wuxuu erniyow lugu sitay baa ana lugu anaa lugu gadmaa lugu yiri waa maya waa ku weydii haddii adiga wax ogtahay inaa ii sheegtid wuxuu u yiri waa adab daran tahay hay bas waxaan raallahow haddaba aniga adab darnay wax leem ku weydiiba haddaan adab darnay iga raallahow okay habeen 11 suucadii baabuurkii ay yimid ninkii aan soo waday baabuurkii aan tusay ninka baabuurka wadana waa nabad sugad waxaa bal iswareysta wuxuu ninkan aabiisa u shaqeeyaa baabuurkan aabiisa askare baabuurkii lagu la'aan waaye dalkan towra ka dhacday marka asxaan loo sameey lugahaana u baahnay ee lugo marka meeqa rabteen ma adooga la weydinaa war adooga adeeg u dira asaan weydinayna habeenkii lamaad waa soo naqan cabdinaan yaa unimi cabdinaan wuxuu yidhi batari lamiyeeri alwaax intaasaa magaalada meel laga keena la ogeyn ku jirto intaasaa la rabaa looga ninka intaas weydiiya 100 xabo lamiyeeri 10 xabo batari waaweyn ah iyo muraaliyaal weydiiya ninkii intiiya maalinkii dambe aan u sheegnay wixii dhan wuxuu yidhi waa okay waa hayaw ee waxaa loo baahan yahay lacag deebaaj horti xisaab aan soo sameynaa xisaabkaas markaan kuu keenay deebaajeed keenaysaa waayahay habeenkii aan tagnay arrintii intee suuxdii waa weymid ninkii waxaa lahaya deebaaji meeqaa la rabaa 200 kun la rabaa waayahay adoogaan fariin u dirayna habeenkii waa imid afisiyon aa imid arrintii aan u sheegay 200 kun farta layga saa baabuurkii weynaa lasoo wareejiyey dadkii reexay kaalii baabuurkii riixa kaalii baabuurkii riixa askartii waa laga warsii waa ribood aan geeyo kabtankii ay soo ordahay maxaa lagu yiri waa aniga dadku waxay dhahayaan airborka agtiisa ma wuxuu yiri ninka soomaaliga iska dhaafa gaalkaan rabnaa inaan qabanno gaalka la xariir
baawurkii ay ii soo riixeen waa soo baxnay waxaan nimid bolotechnika wejigeeda meesha basiinka ayaan nimid meesha basiinka markaa nimid meesha alaabtii magaalada laga raadinaya eerboorka wejigiisii oo masaajid meesha ku yaalay baa alaabta raseysan tahay bas maqasiinkiiyaa la furiyay baawurkiiyaan gelinay lamiyeeriyo alwaaxu batiriyo wax walba waa soo rarnay waa soo bixinay bolotechnika wejigeedaan tagnay marka maxaa laga rabaa lacagtii dhinneedaa laga rabaa maxaan wadaa marka baawurkii ii saarin lacag falsification ah oo lacag soomaali oo laakiin dhacday ayaan wadaa baawurkii ii saarin aniga amar waxaa lay siiyay gaalka inaan qabto ninkii soomaaliga gudaho meel goomistaa ku yaalo goomistii gudaho galay waxaan u soo qaaday ilaa 150,000 oo lacag 20,20 ayaan farta ka saaray ninkii lacagta markaan farta ka saaray wernio xasan oo kaxaan shamaal xisaab war xisaab hadday dhammaan lacag kale waa hayaa gaalka markaas baawurkiisa uu ku jiraa banaanka uma soo bixin voolgooda uu saaran yahay ninkii 20,000 oo ku wareeray soo u xisaabay u xisaabay gaalkii meeshii waa ku jiri waaye ha soo baxay albaabka ha yimaado oo lacagta lagu xisaabay albaabkii saas u qabsaday aniga banaanka uma soo baxay waa baxay baawurkaan tegay waxaan soo qaaday lacagtii abeen aan imid gaalkii intaan saan u garaacay lacagtiiyaan gacanta ka saaray dhag gacanta markaan ka saaray katiina labadayn waa la iskuayna xiray kabtankaana xiraayo saciid dheeraana xiraayo anoo xamarna tegin dhibka hadda maanta xamar ka dhacay xamar saddexda meel ay ka socotaa dad waxaa jiro wax raadinaya alaab raadinayo naaga leh nin leh ayaa jiro he marka waxa waaye haddii adiga lagu qiimeynin marka adiga ani askariyaan ahay inaa idina shaqeya raa weji kuuma naqanayso wax weji ay ku naqanayso ma leh maxaa jira adiga bini aadanimadaada bini aadanimadeeba anaaba nusu laga dhigay marka se dadka oo la shaqeynaan anigaa sumuneebe marka dhibaata weyn waay meesha maxamed seeber markuu jiri aniga aabbeyna jeneraal maahan anna jeneraal maahan laakiin waxaan ahay nin jiro oo wallahi hadda noloshayda maanta alxamdulilah ayaalaa bannaanka ii jiro oo isoo biiro beer yaraan qaba beertaasaan falfala meesha nairobi waxaan ku leeyahay 4 boos 4tii boosaan iska aan dhex deganay anii ciyaalkaygii ciyaalkii iskoola ii dhigtaan 3 ciyaal fonfoorka waa dhammeeyaan had sponsor ay sugayaan kaa kumay joogaan tu kalena nakuru ay dhigataa marka noloshay waa normaale waxa weyn xasan maxamed taxi ayaa ahaa askari caan ku ah gudaha dalka soomaaliya xilligii siyaad bare haatanna wuxuu ku nool yahay xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya xasan ayaa haddeer sheegay in uu meeshaasi ku nabad qabo halkaad kala socoteen ama aad ka daawanayseen waa juba shabeelle news waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa halku barnaamijkayda kaga imaanayna waa magaalada jawhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle intaa barnaamij caynkan oo kale ku kulmeenno waxaa idin leeyahay amaano allah.